ان وقت حاضركن waxa dhinaciiga taagan wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland dr saad cali shire ان سعاده الوزير ان waad aragtaa xaaladda miciishada waqti haadirkan wadanka ان bal xaalka wadanka maanta sicir bararka maxaad ku qiimeyn la ان horta xaqiiq weeyaan sicir barar uu jiraa dhibaatooyin uu soo gaarsiiyay dadka wax laakiin inaka inoo gaar maaha sicir bararku wax runtii caalamka oo dhan ka jira waxaana sababay coronavirus kii covid 19 kii sababay isu socodkii buu kala xiray wax soo saarkiina uu yareeyay taas baa runtii keentay asaartu inay kor u kacdo caalamka oo dhan haddii ka arto mareykan oo kale waa 100% ayuu marayaa sicir bararku wadankan jaarka aanu nahay wuxuu marayaa 48% ee Ethiopia marka runtii waa xaalad adag oo jirta oo dadkeena saameyn ku leh waxaan u baahanahayna runtii si arrinkan wax uga qabanno guud ahaan baba inuu qaranka nahay Soomaaliland inaanu wax la soo baxno inaanu kaanu beerno horta bulcunteedeena dowlad ahaan hadii aanu nahay anagu si arrinka wax uga qabanno waxaanu ka yareynay cashuurta 110 waxyaabaha muhiimka ah dadka laftigeeda waa laga dhaafay cashuurta containerada wixii la xidhiidha cuntada iyo mataqaana arrimaha inoo mudan ugu dambeyntii maxay tahay fariinta u dambeysa maadaama wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliland aad tahay aad u diraysaa bulshada iyo ganacsatadaba aad halkan ganacsatada waxaan ku runtii aan farayaa in aanay ku adkaynin shicibka asaarta waanay ku kicinin waa anagoo asaartu caalamkii ka kacday laakiin haddana inay il naxariista ay ku eegaan oo wixii aanu ka deynay anagu cashuur ahaan iyada lafteegeeda ay u gudbiyaan macmiish muuse shaqaale weynaha dowladda hoose ee maanta ka soo qayb gashay hambalyada aad la wadaaga samaxay noqonaysaa shaqaale intii waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan waa mid ku dayasho leh oo ay tahay deegaanada kalena inay runtii ku daydaan shaqaalaha la abaalmariya oo lagu abaalmariyo shaqo wanaagooda waxay qayb ka tahay maamul wanaaga ee qayb ka tahay kii la abaalmariyay waxay u tahay abaalmarin kii kalena waxay u tahay dhiirigelin bay u tahay waxaan rajaynayaa intii ku guuleysatay abaalmarinta mooyeynta kale laftigooda inay ku dhiiradaan ay kor u qaadaan shaqadooda insha Allah.